awoodooda markay arkeen iyo say wax u haydaan iyo baba tabar darada abiye waxay shuruud ka dhigeen horta abiye ha tago dowlad federaal waxa la shaqeynaynaa una abiye joogin meega dhada dhahay ha mas abiye waxa ku soo markay waxa ku soo deegaankaaga markaad haysato id awood ku qabsatay cidda la shaqeynaysa waa dooranaysaa moogta sida soomaalida inta la soo magacaabo laguma keenay adaa dooranaya ruuxa la shaqeynaysa waa haddii kaa marraya dira kaana keena maadaam uun dagaal ku qabsanayno meesha weli mayna wada qabsanin meel xunba laakiin maraysaa maadaam uun dagaal ku qabsanayno federaalka siyaasaddan ka leenahay way shaaciyeen dowladdan abiya ku jirin baan la shaqeynaynaa dowladdaas waa inaan saamiga kulahaano dowladda waa inaan waxaa kulahaana bay yidhi nin aan hobigiisu ciidan ahayn dookiisu ciidan ahayn rabitaankiisu ciidan ahayn khibraddiisu ciidan ahayn caafimaadkiisa iyo maskaxdiisaba aan ka joogin meel hursal dha lagu xaraya laba biloodba waxaa la baraya qoriga sida loo rito bes xagga isaga si jeedi dululka sii shiishka intaasa la yar baray isagoo dig iyo digtoono u aqoonin yaa uraal dabada loo soo gelin waxaa la geyni meeshuu kula dagaalami lahaa jabhad marka intuu caariyaystay isagiyo qorigu soddonkii sane u dambeeyeyba isag fadhiyeen haddana lahaansha u dagaalamaya yay iska hor imaanayaan ninkani marka muxuu ku dhiman wuxuu ku dhiman ma yaqaano isagoo meel baal shaystaa laga soo qaadee muxuu ku dhiman dhowday tiraahda marka waa inuu meeshii uun u banaan uu cararo ama hala dilo hala qabto ama hala waxeeye maamulka gobolka ka arribinayay in seminaar ka timid dhexda lagu qabto waa kii lahayay intoodii badneyd inna la hayo oo maamul hoosaad iyo wasiiro iyo gudoomiyo gobolle iyo wax ku jireen in xaafadaha baxardaar ka deganaayeen baa mid walba lagu soo dhafooriyo lagu soo dilay oo waa la lahayayba madaxweynihii helicopter baa lagaga qaaday baxardaar addis ababa uu joogaa xabsi guri buu halkaa ku yahay xafiisna muna furanin xabsi guri waxay tahay waddankaaga aad maamulaysa markii lagaa soo eriyo meel aadan maamulayninna aad joogto waa iska xabsi guri xabsi guri buu addis ababa ku yahay halkaasuu amarada yaa ka qaadan oo uusin amar wax ka hadhay oo maamula ma jirin yoosin ciidamada militarigaana militariga amra yoo siinayo dagaalka gelinaya maayarkii magaalada baxardaar isan uu soo cararay baa la sheegay wuxuu raacay kan kana diyaaradda la raacay wuu la joogaa marun halaabo duni halawsan la heli maaye aatan iyo dan ila heshii asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu kulan wanaagsan saaxiibayaal kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan ama aad uga dheehanaysaan karambadha tv erar tv iyo jigjiga cable barnaamijka qaybtiisan waxaynu ku eegaynaa ethoobiya gaar ahaan gobolka axmaarada dagaal aada u culus ayaa lasoo sheegayaa inuu ka socdo magaalada baxardaar ee xarunta gobolka axmaarada dagaalkan ayaan eegi doonaa iyo saameynta ka dhalan karta warar la hubo oo ka soo baxaya deegaanka axmaarada ayaa waxay sheegayaan in faano ay gudaha u gashay magaalada baxardaar falanqeeyaasha iyo wariyaasha axmaaraduna waxa ay ka hadlayaan dagaalkan mustaqbalkiisu waxuu ku dhammaan doono iyo xukuumadda abiy axmed waxa ay ka yeelayaan ka axmaar ahaan waxaa ila jooga cabdiraxmaan oo arrintan isha ku hayay isaga ayaa wax ka weydiin doonaa adu eebaha wadalogla cabdiraxmaan soo dhawow waan dhowahay axmaarada shalay baan ka warannay haddana xoogo culus baa soo baxayo ku aadan faano inay gudaha baxardaar u gasho awoodda xagay ka keeneen shalay waxay sheegeen war saxaafadeedka ay qabteen in ciidanka militarigu ay mar walba laayaan haddana dib laga soo beeriyo waxaa kaloo sheegeen dagaal afar beri soconayay inay magaalada go-doomiyeen oo dhan walba ka mareen waxaa kaloo sheegeen in addis ababa iyo meeshii gurmad ku imaanayay in diyaarad ku timaada mooyeen inay iyadana gooyeen waxaa kaloo inu ogeyn in militariga ethoobiya baxardaar dhexdeeda awood badan iyadana uu ku lahaa waxaan ogeyn in maamulkii axmaaro oo dhan oo wada socda inay qaarna la laayay qaarna la afduubay oo ay faana afduubtay intaa markii aynu taagnayn dagaalku kama socda baxardaar bes axmaaro dhan buu ka socdaa oo weldiye iyo dhulkaas iyo dhese iyo iyadana uu ka socdaa mar walba intay jabhadu soo weerarto ay qabsato ay burburiso yay ku dhufo ka dhaqaaq wax la dhaho yay ku samaysaa waddan nabada maaha marka deegaankaasi saxaafadeed bay soo saartay faana ay leedahay dowlad dhisinta qaabka dowladda loo dhisayo qaabkaanu federaalka ka rabno qaabkaan noola shaqaynayno iyo inay waddankii qabsadeen bay ka dhigeenba mayow faana inay waddankii qabsatay may riyoonaysaa marka maya way qabsatay dee xabad bay ku haystaa hadde deegaankoodii un weeye deegaankoodii baan jeedaa hadde ha deegaankoodii weeye waxaan waddanka kulaahay waa deegaankoodii inay deegaankoodii qabsadeen yay sawirteen
awoodo hooda markay arkeen iyasi wax waaydan iyo baba tabartarada abiye hay shurada ka dhigan horta abiye ha tago dowlad federaal waxa la shaqeynayna una abiye joogin meega dhada dhahay ha mast abiye ha kuubsadeen markay ha kuubsadeen deegaankaaga markaad haysato id awood ku qabsatay cidda la shaqeynaysa waa dooranaysa sida soomaalida inta la soo magacaabo laguma keenay adaa dooranaya ruuxa la shaqeynaysa haddii kaa maraya dira kaana keena madam on dayal ku qabsanayna meesha weli mayna wada qabsanin meel xubin laakiin maraysa madam on dayal ku qabsanayno federaalka siyaasadda ka leenahay way shaaciyeen dowladda nabiye ku jirin baan la shaqeynaynaa dowladdaas waa inaan saamiga kulahaano dowladda waa inaan waxaa kulahaana bayde waata maamud madaxweynihii ahmaara gobolka ee madaxweynuhu weynaa baxar daar baad saan tahay oo afar martiimo moodo la soo dhaafay dagaalka socda haddana la leeyahay gudaha ugu galeen banimankii faanaha wararka soo baxaya oo ixmaaradiina ka falanqoonayso oo ay ka faaloonayso mustaqbalka dagaalka kadib waxa uu noqonayo iyo abihii meesha ku dambeyn doono iyo dowladda dhistan noocay noqonta iyagoo ayba ka hadlayaan saadaalinayaan maamulkii gobolka ka arrimanayay xagee jiraan maamulkii gobolka ka arrimanayay in seminaar ka timid dhexda lagu qabto waa kii lahayay intoodii badnayd ina la hayo oo maamul hoosaad iyo wasiiro iyo gudoomiye gobole iyo wax ku jireen in xaafadahay baxar daar ka deganaayeen baa mid walba lagu soo dhafooriyo lagu soo dilay oo waa la laayayba madaxweynihii helicopter baa lagaga qaaday baxar daar addis ababa uu joogaa maxagaas xafiis ka furtay xabsi guri buu halkaa ku yahay xafiisna muna furanin ma xabsi guri ma hadda xabsi guri waxay tahay waddankaaga aad maamulaysa markii lagaa soo eriyo meel aadan maamulayninna aad joogto waa iska xabsi guri xabsi gurigu addis ababa ku yahay markaasu amarada ka bixiya marka halkaasuu amarada yaa ka qaadan oo uusin amar wax ka hadhay oo maamul yoma jirin yoosin ciidamada militarigaana militariga amra yoosin iyo dayaalka gelinaya maayirkii magaalada baxadar isan uu soo cararay baa la sheegay wuxuu raacay kan kana diyaarada la raacay wuu la joogaa labadii nin midna uu deegaanka axmaarada xukumay midna uu baxadar xukumay labadiiba waxay ku joogaan xabsi guri meesha la yihahda addis ababa labadiiba xabsi guri markay addis ababa u joogaan magaaladii marka yaa xukumay soo faana ma cadow ma kula dagaalamayo ciidamo militari ma dhex fadfadhiye magaalada faana lagama xigo baxardaar horta saasay u dambeysay faana marka inay war saxaafada soo saarto dowlad dhisidda iyo maamul wanaagga iyo shacabka iyo kan waxay shacabka ugu baaqeen inay isdhaafiyaan nimanka axmaarada maxaan ku dhahay etoobiyaanka kale ee militariga abyaa iyagoo sheegaya inay isu soo bahaysteen tigre iyo oromo inay isdhaafiyaan ruux walba meesha u nugul yaa laga xoqaa cadowga tigre iyo oromo weeyaan axmaarada cadowgooda labadaasaa marka la sheegay abiya tab kastuu isku dayay oo wuxuu u diray dadkii axmaaradu ay dhegaysan lahayd mustafa cagjar baa ka mid ah mustafa markuu tegay waxay yidhaheen orod naga tag xaggee nagu ogid bayhen maxaad noogu dhowranaysay inaa kamalayna walaalay noo ahayn in saarkii lanoo geeyay maxaad noogu dhowraysa bay yidhen muxuu u tari kari lahaa isagii baa la geeyey meel baashiye wax u tari kari lahaa ma lahayn way ogastay dareen kuwaasi nimankii inay awood leeyihiin bay is ogaadeen axmaaro iyadoon loola juuqin baa dhaami lahayd ma loo juuqay oo ma la yidhi wiilashiina soo xadhay iyo jabadiina lasoo hadla nabad baan rabnaa ethoobiya qurux badan wax ma loo sheeg sheegay wax ma loo ballanqaad qaaday waba kasii dareenba buuf intay yidheenba sanka taagen sanka taageenka dagaaladan cararta abiye hadda lagu gumaaday inaga lagaga dhigay ee madaxweynihii iyo maayarkii iyo maamulkii oo dhan in soo caratay iyo in la gowracay laga dhigay waxay bilowdeen inta nimanka laisu dhigay dhulka ee aadan faarix iyo axmed shidi iyo loo diray iyo ninkii loodhan jiray mustafa cagjar nimanka intaas bay dagaal bilaabeen dagaalkooduna meel xun buu hadda maraya meel aada u xun waata haduuba madaxweynihii marka deegaanka axmaarada uu addis ababa ku sugan yahay oo uu baxar daar ka soo cararay maayarkii uu soo cararay waana xaruntii ugu had waa halbowlihii weye gobolkii axmaarada marka ma laysoran karaa waxa uu faraha ka baxay maanta nin kastoo adiga cidikaagama dhow nin kastoo qorax haysta yaa xukumi karaa baxar daar ninkii tabar leh unbaa ka talin wax maamula gudoomiye tuulo qabale waxay dhahaan gudoomiye tuulo banaan allah ka yeelay madhex joogo maanta baxar daar waa ciidan iyo jabhad way haawanaysaa ama digta unbuu wub ku hayaa marka baxar daar halkaasi ku dambeysay keligeedna ma ahe magaalooyin waaweyn oo taariikh oo axmaara keli ka mid a yaa iyagana dagaalku sidaa ugu socdaa xaaladdu ku adag tahay abiya xal kale ma hayo ciidan buu heshiisiinwaxlaiswadinayaa markay saan hadda tahay faano marka ruuxalla axmaar ma dagaalamayso oo sida tigre oo kale ma ahan oo waa lagu dibdulin doonaa baa la dhahaa
هذا ذي بحلق هكذا مرة يسوى إمام مركيا ماش بحوي يمنعونه كعرين أوي أودي الدولة فذاك أوي إذا ما حمارة طب ما هو ما تقال وحنا أبي ولغاية الدنيا مكو قبصده مكو قبصده وحمارة كلين حمارة ضد معها لكن وحلا تقال ما يكسر وح أنت حمارة بس يريد وحاسة كسيحن أبي intu ururiyo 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 xabaglayaasha iyo kaariyoonlayaasha iyo gaari dameerlayaasha iyo waxa meelaha baalashlayaasha iyo intu waxa ururiyo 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 orami iyo xataagan oo qasab meel ku shubo nin aan hobbigi suuciidan ahayn dooqi suuciidan ahayn rabitaankii suuciidan ahayn khibradii suuciidan ahayn aan caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa baan ka joogin oo meel hursal dhal lagu xareya laba bilood waxa la baraya qoriga sida loo rito bas xagga isaga si jeedi dul ka sii shiishka intaas la yar baray isagoo dig iyo digtoona waa qoonid yaa oraal dabada loo soo gelin waxa la geeyay meeshii kula dagaalami lahaa jabhad marka intuu caariyeystay isagii qoriga sodonkii sano u dambeeyayba isaga fadhiyeen haddana lahaanshaha u dagaalamaya yey isku hor imaanayaan ninkani marka muxuu ku dhiman wuxuu ku dhiman ma yaqaan soo meel baal shaysta laga soo qaaday muxuu ku dhiman dowday tiraada markaa inuu meeshii uu u banaad waaro waaro ama hal dilo hal qabto ama hal waxyeey ciidankii markii Ethiopia saas uu isugu soo ururay tabarta markaa abiya ka xunta maxaa markaa suuragal noqon kara oo la saadaalin kara markaa gobolka inuu ba gabi ahaanba gacanta dawladda ka baxo oo ay faana la wareegtaa ma isan baa isugu haysan doonaa ilaa xal laga gaaro ma dawladda awood adeegsan doonta xadhaafaha oo intan ka daran oo maartay nimanka ma la soo afjeed doonaa maxaa la saadaalin karaa suuragal ah markaa waxa la saadaan karaa abiye dagaalkan kuma sii jiri karo laba jawaadood ba soo geli doona allaway ay budhihi horta diriis buu xidhan koruu diyaarad ku tago xero baxardaar ku dhex taala baxardaar buu tagi laba jawaadood oo midna tigra tahay midna oroma tahay yaa harraa xmaara ka soo geli doona salka markii xmaara la geeyo ee caasimada laga bixiyo ee wax la kufsado iyo wax la dila laga dhigo iyo heshiis ogolaanaya in heshiis oo tigreeg oo kale ah waan socon doonin iyay meel ku wada geli doonaan qiyaasta ugu macquulsan ee dagaalkaas ka soo waxaysmi karta waa untaas aad u maasan tahay waayo maasay Cabdiraxmaan Dawad qodobkan intaas ku soo gabagabeynaa tan iyo kulan dambe nabadgelyo.